ciidamada dawladda iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa la wareegay deegaanada Doomaleek iyo Xamurto oo dhaca galbeedka Baladweyne una dhexeeya degmooyinka Ceel Cali iyo Baladweyne isla markaana ka mid ah deegaanada ay joogeen Al-Shabaab. ciidamada dawladda iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa la sheegay in howlgal qorshaysan ay deegaanadaasi kula wareegeen. xildhibaan Axmed Sani Maxamed oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabeelle iyo mas'uuliyiin kale ayaa dhiirigelin ugu tagay ciidamada deegaanadaasi la wareegay iyagoona safar dhulka ay ugu baxeen magaalada Baladweyne ku gaaray deegaanka Doonmaleyka. ugu horreyn qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda ayaa faahfaahin ka bixiyay qaabka ay deegaanadaasi ula wareegeen. buuraha waxaa laga sheegay dadku iska been abuur badan Shabaab carar soo buuxiyay, waxaana sidan wax soo buuxiyay ma jiraan wax yaroo macnaha tuugaho dadka xoolaha ka baaday waayo. in sha Allah kuwaas waa afjara doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. howlgalyaha sida u bilowdeen waayo kama joojinayno. ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa Shabaab meel walba joogo taaka ciday kuwin kartaa ka goyso. waxaan ataliyaha galbeedka macawisleyda adiga baara shalay galab ayaa soo baxnay anagoo ciidan badanna eeliyadan magaalada afkeeda buuraha ayaa adigu noo lagu sheegay ayagoo maaragtay soo dhaafiyey. xaliyo waxaan joognay eeliyadan galabta waxaan soo gaartay saraakiil iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale iyo ciidamo kaleeto. waxaan howlgal ku qaadnay galbeedka Biitaale iyo dhulka aan buuraha ka koreeyaan joognaa. meeshaan loogala sheegay qoladii nabadiidka ahayd dameerlays ahaa iyagoo wax ku dhuumanaya meelaha ku dhuumaalaysanayo baad iyo waxaas ka qaadaya loola sheegay. waa kala raacdayna galabta haagii dhammayd waana ku daba jirnaa insha allah hadduu Ilaahay yiraahdo. waa arrinkaas waa soo howlgalkaas u bilowda waa Ilaahay idinkaas ma joogsanaya. waxaan kaloo rabaa inaan ka hadla dadka galbeedka degan inaan la hadlaan rabaa, dadka dowladdana inaan la hadlaan rabaa. dadka dowladda waxaan kula hadlaa, horta waxaan leeyahay nimanka la yiraahdo hawiyaha oo maxaan ku sheegaa xawaadlaha iyo maxaan ku sheegaa igaal jecelka xoogaa waxaa la yiraahdaa hawiyaha reafti baan u nahay inay yiraahdeen. marka waxaan ka rabaa sidii xawaadla ay ugu heleen maadaama labada inay reafti loo wada yihiin. haddaan kaftamo labada inay labada reafti loo wada yihiin sidii horta ay xawaadlaha ugu heleen anagana inoogu heleen la rabnaa. horta warkaas ma fahad. anagana insha allah waxaan yeelaynaa intuu gabar naga nooshahay dalka ina lahaysamahay waa xoreysanaynaa. isla Roblo ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Gaal Jecel ee gobolka Hiiraan ayaa dhankiisa tilmaamay in ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka uu ku bogaadinayo howlgallada ay wadaan asiguna farin adag u diray xildhibaanada deegaan doorashadu ay tahay Hirshabeelle ee federaalka ku matala. waxaan maqlayay muddadii hadda aan ka maqlaa xawaadlaha noo soo duulaa Gaal Jecel soo duulaa waa dadka Shabaab kala jirka ah waxay lahaayeen xawaadlaha noo soo duulaa oo nala dagaal raba qoryaha la qaata hala dir warramiya. waxaan isleeyahay xawaadla dirisaanahay abti aysanaanahay waa isdilnaa waa isdaaweynaa Shabaab meel wala isdirisa degleyahay horta yaa og. waxaan rabaa cod dheer oo cod isla unimaa in wax ku sheega aan rabaa ciddii macnaha yacli oo saddex maadaad Gaal Jecel kala bixi doonaa nin maan dhalanin oo nabadda ku dhex cuno nin fuli e oo aan dagaalamin oo gibirtiisa guur lehen nin geesi oo Gaal Jecel hoo dhiman doona dalka xoreyn doona saddexdaasaa noqonaya. waxaase ka dambayn doona nin loo taliya iyo nin taliya noqon doona insha allahu ilaahay idinkiisa. waxaan leeyahay waddadaas saacaddan howlgalka maanta isha la bilowday anigu waxaan imaaday axad intaan macnaha yacni aan imaaday ragaa howlgal ku jiray garab iyo macnaha duubkay u baahnaayeen Gaal Jecel saacaddan laga bilaabo waxaan u sheegayaa artiga waa dareeraysan yahay markaas joogsadana ciddii soo qabsan waysa Gaal Jecel kamid maaha. waxaa kaleba rabaan inay sheegaan rabaa waxaa kale oo inay sheegaan rabaa Gaal Jecel aan tacsiyo uda inay u tacsiyaan rabaa adduunka sideedoo moogtahay istaybistayb waaya qayb walbo maraa la qaataa. waxaan rabaa inaan macnaha Gaal Jecel aan u tacsiyo anoo isla Roble ah Gaal Jecel inaan xildhibaan aan qabin ee xildhibaansanay oo isagana macnaha Gaal Jecel maxaad ugu socotaa markii laga reebo Gaal Jecel inaan tacsiyo u wada horta qaada raas casaysi reegba magaciida qaato warkaas ha maqlo. sideed bilood aan xamar joogi nin madaxweynayaalkooda u tagi kara male dowladooda nin u tagi kara male dad maato hoo dhintay wey matalaadlaana Gaal Jecel hayso afartan sana waa laga reebaa si Itoobiya oo kale taariikhda laga reebaa taas xaqiiq waaye. xildhibaan Axmed Sani Maxamed oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabeelle oo ugu dambeyn hadlay ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka socda galbeedka gobolka Hiiraan asigoona ugu baaqay ciidamada dawladda iyo dadka deegaanka inay sii laba jibaaraan howlgallada sidan oo kale
وحوش جينا وجرق جابس كرد وين ورنا عم ذا حد يرشبه لا وكو عدنا هالجلدة قلبتك أسيقنا فرنجا رأود ريم الحين كو حاجين كمامور كرشبه لا هالجلدة سعد قلبتك مجال هذا البلد وين يكسبين عين إذا ماذا معوسلي إذا ماذا قرنك يكو استيت كرشبه لا عن قلبت الصوب وقرني ما لبضن عن صومرني وأنكو صارقني ما لبضن أشوك على جساري إن شبابك مو بهنو معناها إيش إن معناها فتح الله مره وحير ربان إن أو الله لدق على مو سداس أوجيت دت كان إن بدن ويسود دق على مين وحمال ما ندم بأن مغلاي إن ضد هاي قبائل لدق البيت كه كعانا قبائل لدق البيت كه وح تاريخ دك حسن نللي ره ذا إن إلى أن حريست شيء حسن برسنة كل جيس ولا سود دق على مجري تلياني كقول مستهي وطريق قرن ويقانا سيد الله دق على مو وح حسو سلطان سنة كي لبكون يأفرى تمنكي يشني تمنكي قلبيت كقبل كيران إن لقى حريه يي دقمة ذا عيل علي وبقى قبله ومدة بدن الهاي قبيل كل جيسن أي حريان تاسو مدة سنة ذا أي جوجين واحد دولة وقعن سي سينا أي سنجر مركا رنتي قبيل كان ويقى أنا إنه آد ودق على ما وشباب نسكدعية سيدو كل واحد وقتهين دقمة ينكا يقبل وين دقمة ذا لقى إن أي جان مدة بدن شباب يكل دق على ماين قال جعل كل كاز دقة ayagana meel iska saareen ay doon dhibaato loo geysanay dawladdi iyo hawiyeen ay u soo heelin waayeen run ahaantii waa nasiib darro jirta waxaan aad ugu xumahay saaxiibkay madaxweyne dabageed oo madaxweynayga ah in maahro walba uu u hadlo si aanan qurux badneen hantida dawladdana intuu hub ku soo gato sumad ku dhigto qabaalkiisana tusaale dhahay waxa ku taala sumad ee qoomana camal kama xumi in qabiilka sumad uu leeyahay laakiin hanti dawladeed madaxweyne inaad ku sheegto hanti qabiil uu leeyahayna waxa waaye قدوة الحسن ما أها معناه وحي النبي صلى الله عليه وسلم لقد حليم ما أها عمر بن عبد العزيز هو هاي بنك الإسلام أو أميرك هاي بنك هاي أهبين معركة الله قالت دجال الله قال سحابة كوري سنين كدي مركز دجال كسيد اللي جوري سنة وحلا جوري استفهم الكيس شو معيش الناس شو شو معوش الناس شو معيدمي وحلو يري عمره ناشط شو مع دنو حجري شو معن وحلو وصل قضي هنتي الإسلام سيد أصدرت ما دام هذا جوري سنة سنة فهم الكيس خاصة موشن نان كرير شو معن معناها إن فمل كي معناها درتي سوشن هذا وحواي خلاص واير معناها دقالها بحاي دقال إسلام واير فمل كي يقول سن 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 يقول سنة سنة درتي هذا موشن نان معايا مركب ما دحوينه إن قبائل هذا قلبيتك دجن وحن لا هاي ويل بهويد سعد وحن وسنجرت مركب هذا شوي حن وسطها ويل كمركب واحد لو حجري أو كي روجو هذا وريال مدافس أباب إنتو جوجا بهاي حنون مدينس محيلا قال مولو وذاك أوريال نسا ولا نسا حنون كروا إيمانا مركا أو كيرو هذا أوريال مدافس مدحوين دب جدو وات في عنتها نو ناسن قلبي وناسن واته إيش كنا قبيل كي مالو ميل ألسو تاعنته حرين تانو ولا جاك سهري شيء حسب برسنا كاك سهري رك بدنا أصور إنت قلبتك أو سهري هذا نو ولا حرينا أنا قد دولة فدرك كاشنين عبد الشكور محمد حسن ربعين تشبل